السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaadaan ay ku tala galnay maanta Arbacaa waa barnaamijkii labaad waa barnaamijkeeni galabnimo. haddaba barnaamijkan gabi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa maxaa ka soo kordhay xaaladda gobolka bariga dhexe Iran iyo Mareykan halkay kala marayaan. haddaba taariikhdu waa 14 bisha Janaayo sanadka 2026 waxa ka mid noqon doona Iran oo fariin u dirtay dowladaha Khaliijka iyo Turkiga saldhigyadii Mareykanka ugu waaweynaa ee gobolka bariga dhexe oo lagu kala cararayo. Ingiriiska iyo Mareykanka oo sheegay saraakiishii ugu sarreysay ciidamadooda ee saldhigyada ku sugnaa inay la baxeen. dhaqdhaqaaq Mareykanka uu ka wado xilligan aan idin la hadlayo gobolka bariga dhexe iyadoo Iran la sheegay inay heegan ku jirto. haddaba waxaa la sheegayaa in warbaahinta Israa'iil ay aad uga hadlayso saacadaha nagu soo wajahan in xaaladda gobolku ay isbedeli doonto. Iran ma jawaabi doontaa durbaba haddii la weeraro mise qolo kale ayay isticmaali doontaa. diyaaradii Netanyahu halkee ku dambeysay saakay ka duushay Israa'iil. haddaba wararkaas ayaan idin hayaa qaybta dambana waxaan idinkugu hayaa Pakistan oo ciidamo soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay Iran. talow ma la jirtaa mise way ka jirtaa. tafaasiisha sheekooyinka aan soo aruuriyay oo aan maanta dhan ku howlanaa wararkii ugu indhaha caalamka oo dhan oo saacadahan ku foorara halkaas. xalay markaan barnaamijka ka hadlaynay 24 saac ayay sheegeen warbaahinta Israa'iil 24 saac waxaa ka dhiman xilligan aan duubayo 5 saacadood sida la leeyahay. haddaba Mareykan ma weerari doonaa muxuu sugayaa halkee wax marayaan. haddaba warar kala duwan oo arrintaa ku saabsan ayaanu miidiyaha ka soo ururinay. haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goordhow qortay iyadoo soo xiganaysa mas-uul Iiraaniya oo weyn in markaa aan la sheegin magaciisa mas-uulkaas in Iran ay gaarsiisay dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka in saldhigyada Mareykanka ee halkaa ku yaala ay Iran u yihiin bartilmaameed haddii Iran Mareykanka uu soo weeraro. haddii kale inay tahay inay iyagu hor joogsadaan arrinkaas. warkan waa war weyn. Iran waxay leedahay wax aan u joojinaa lama arkay leedahay. saldhigyadiisa meelaha ay ku yaalaan waa duqaynaya. warkaasaa marka hore soo baxay. Khaliijka waa la ogaa Turkiga ku dartay. waa idin sheegaan Turkiga xataa saldhig Mareykanka ku yaala. saldhigga waliba Mareykanka ee Turkiga ku yaala waa saldhig halis badan waa nuclear yaala sida la leeyahay. marka waxay leedahay annaga haddaba hana eedinina. ninkan iyo annagu wax noo kala xaran male. hadduuna soo aado meel kasta oo American joogaa weeraraynaa. sidii kalkii hore Qatar ay u qaylisoo kale maxaana loo soo weerarayay sandhicin. annaga nimanka nagtaa ka saarayna. dowladihiina waxay taagan yihiin annaga waxaan Turkiga iyo Sacuudiga waxay leeyihiin ma dhacayso marnaba dalkeena inuu Mareykan idinka soo weeraro ma jirto. annaga ka mas'uul. laakiin adigu ma soo weerari kartaan dad meel iska fadhiya oo Mareykan oo aan waxba idin soo weerarin. saldhigu hadduusan idin soo weerarin se u soo weeraraysaa. dood kulula marka socota arrinkaa ku saabsan Iran iyo dowladahaas. wasiirka gaashaandhigga ee Iran ayaana arrinkaa ka hadlay. haddaba marka sheekadu markay halkaa marayso marka oo xaalku halkaa joogo ayaa durbaba Mareykankii waxay bilaabeen fagatax carar. Ingiriis iyo Mareykan saraakiishii waaweyneed ee gobolka ka joogtay lugtay fureen waa sii daayeen. haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee sheekada laga qoray. haddaba jiradda la yiraahdo Sharqul Awsat waxay ciwaan uga dhigtay mudaharaadyadii Iran ayaa la soo sheegayaa 3500 oo qof inay ku dhinteen. dhanka kale jiraddu waxay leedahay Mareykanku wuxuu ka baxayaa oo ka qaadanayaa ciidankiisii muhiimka ahaa saldhigyada gobolka ku yaala. macnaha hal saldhig ma
mantiqada gobolka saldhigyada ku yaala saraakiishiisii waaweynaa dhan way ka cararayaan. hadda war soo dhacay wuxuu leeyahay ingiriiska isaguna wuu qaatay saldhigga ugu weyn ee marka ka cararayaan. muxuu yahay saldhigga ugu weyn ee eriyada ku yaala maraykanka? waxaa leedahay al-Cudayd, wuxuu ku yaalaa Qatar. waa saldhiggii dagaalkii 12 maalmood ay Iiraan nagta ka saartay waay. saldhigga marka waxaa leeyahay waa lagu kala cararay. dowladda Qatarna waxay u sheegtay Iiraan inaan marnaba halkan wax dhibaato looga geysan doonin. warnimo yahow ha nagu soo ridina niman imtixaanaatiine Iiraaniyita waxaan ay soo ridaysaan. marka Iiraan marka waxaa leeyahay ma iska weerari doontaa dowladahaas Maraykanka jooga mise waxay ku heshiin doonaan oo isku fahmayaan haddii wax dhibaato halka ay ka dareento inay halka weerari doonto. marka halkaas waxaa ka taagan buuq fara badan marka ka jira sheekadaas oo marka dowladihii xataa cabsanay gantaalkan saldhigga loo wado hadduu soo wareero magaalada qayb ka mid ah ku dhaco ka war waxaa loo jeedaa dhin walba marka waa baqaya. dowladihii khaliijka oo dhan saasaa loo jaraynayaa. xaalka Trump uu naga joogay ku hayaan waa midan uu leeyahay ninka la leeyahay Erdogan waan ku imaanayaa Washington Trump si arrimo badan aan kala hadlo. waa degdegaysa George waxaan waa tahay. marka halkan waxaa ku qoran warbixin kale oo la leeyahay waxaa laga soo xigtay journaalka la yiraahdo Yadcood Axranood ayaa caawa qoray Washington way weeraraysaa Tehran laakiin Iiraan si degdega sawaariikh inta ugu jawaabto Israa'iil kuma soo garaaci doonto. laakiin Iiraan waxay adeegsan doontaa saaxiibadeeda ama awlaadeeda gobolka gaar ahaan Ansaarullah Yaman. warbaahintii Israa'iil waxay ka hadlayaan waxay leeyihiin weerar waa dhaca horta. ninka Trump la leeyahay waa isweerari doonaan Iiraan laakiin Israa'iil waxay aaminsan tahay inaan iyada jawaabta koobaad aysan ku dhici doonin. haye maxaa dhacaya? Iiraan degdeg ugama jawaabi doonto marka la weeraro. haye Iiraan waxay kala guran doontaa waxaa soo weerartami doona oo Israa'iil nagta ka saari doona awlaadeedii oo ugu horeeyo Ansaarullah kooxda la leeyahay ee Xuutiyiinta dalka Yaman. mawjeeda marka hawshaas ayay warbaahinta Israa'iil iyaguna isku qancinayaan. dadkii la seexinayaa nin wax falaqaynaya wuxuu leeyahay Israa'iiliyiintu dadkoodii been u sheegaya way seexinayaan. gantaalaha haddii weerar dhaco xataa mana la garaacayo meelo kale loo soo maraa. Iiraan degdeg uguma jawaabaysa leeyihiin. marka wax dhici doona lama yaqaan. Iiraan waa hanjabaysaa inay awoodi karto Israa'iil inay garaacdana cid kasta waa ogto. waliba 6 bilood hadda ugu dambaysaa la leeyahay say isu hubaysa balay kartiday leeyihiin. warbaahinta galbeedka ayaa dhahaya Iiraan way ka awood badan tahay sidii hore. xataa dadkan mudaharaadka sameynaya ee kacaya ee fawdada sameynaya ee isu soo baxaya dhaqaale la'aanta ka cabanay dhaqaalihii waxay leeyihiin xagee u maleynaysan in loo leexiyo. Iiraan dhaqaale la'aan ma hayso sida ay haystaa. dhaqaalihii huba loo leexiyo hub iyo diyaarado iyo gantaalo iyo alaaba lagu soo gad. dadkii marka xogaa dhaqaale la'aantii marka ku dhacday hawshu marka halkaas ee marka xaaji maraysa. waxaa iyaduna soo baxaya diyaaradii barnaamijkan subaxnimo aan ku sheegnay ee Netanyahu lahaa ay carartay oo la weysnaa waxay ka degtaa la leeyahay jasiirad ku taala dalka Greek. halkaas lagu diyaariyay. Netanyahu ma la socdaa mise waa hawl kale. laakiin maartay dagaalkii 12 maalmood saasoo kale diyaaradiisa wuu qaxsaday meeshaas uu geeyay. markii dagaalka dhamaada la soo celiyay haddana sidoo kale ayuu maqalay. barnaamijka qaybahan dambe ku faahfaahinayna Pakistan ayaa goordhow la leeyahay ciidan iyo madaafiic iyo gawaari gaashaaman ayay waxay dhoobtay xuduudda ay Iiraan la leedahay. dood fara badan marka ka taagan arkaas ilaa 30,000 oo ciidan iyo hubay geysaan leeyahay. dadka qaar waxay qabaan Iiraan sidekeeda ama Iiraan dadka la jira waxay qabaan waxaa jiray dagaalkii 12 maalmood markuu dhamaaday inay heshiis iskaashi wada galeen Iiraan iyo Pakistan. haddaba ma heshiiskaas
ayay iiraan halkaa u timid si ay wixii ay badbaadaan u samayn karto haddii lasoo weeraro iiraan bal ay wax ka badbaadiso ama dad hadday soo cararaan ama wax kale miyaa dadka qaar kale waxay leeyihiin arrintan mudaharaadyada iiraan iyo waxa kan iyo gobollada u dhow ay ka socdaan amay bakistaan halkaa u geysatay ciidanka in mudaharaadyadaas aysan u soo gudbin midda saddexaad qolaa waxay aaminsan yihiin in maraykanka uu la hadlay taliyaha ciidamada bakistaan waa tii dhowaan looga yeeray keligiis washington aqalka cad uu kula kulmay arrintan maa laga soo dhaadhiciyey layidhi meeshaas imaw wax ka baxsan kara male meeshaa ciriiri saar iiraan laftirkeeda kasoo horjeeso miyaa layidhi ilaa hadda cid taqaana male haddaba telefishinka aljazeera ayaa wuxuu ka qoray warbixin dheer wuxuu leeyahay ficlan dhab ahaantii waaye ma ciidamo fara badan bakistaan ayay geeyeen meel ku dhow xuduudka iiraan haddaba video ayaa baraha bulshada dalka bakistaan iyo meel walba la faafinayaa oo la leeyahay ciidamadiiyo kusii socda bakistaan xuduudda waaye marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa ciidanka halkaasuu kusii qulqulayaa la leeyahay sidaasay marka wax u socdaan haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa saacad kasta wax kasta isbedeli kara waanu isla soconaynaa waan idiin soo ururin doonaa hadba halka ay wax marayaan adinkuna dhegtaha idiin taagnaato xaalka adduunku ma fiicna mar walba nagtaasaa la iska qasayaa waxaa maqlaya hebel baa hebel ku duuday jugto ka geliyay mid kale waa u hanjabay nabadgelyo